Basse oo ka mid ahaa isagana xaraska jamhuuriga, isagana sanad bay ugu dhowdahay. Waxaana ugu dambeeya Barkhad Cabdulwahaab Cali Cudum oo isagana ma aragtay bulaha bulshada ka hadli jiray, xaqdarada ka hadli jiray, oo Ethiopia lagu doontay, oo isagana ma aragtay xasbiga lagu xidhay. Laakiin dad fara badan baa jira oo xidhan, iyakuna waxa weeyaan liiskooga mar dhow baa lasoo dhigi doonaa. Hawsha baa lagu jiraa xuquuqa liisaanka dadka ma aragtay iyo hay-adaha ku shuqula iyo dowladaha ayaa loo tabinayaa. Marka une pensée particulière raggaa waxaan leenahay maanu iloobin. Halkana waxaan haysanaa rag kale oo fara badan oo ma aragtay iyaka la qabtay le 15 janvier par exemple pekavin Muusa Xumad cankoysen in la yiraahdo ayaa ma aragtay isagana la xidhay. Tajoura shan qof baa iyakana la xidhay oo ka mid yahay Cumar Daawuud oo taswiirka ku jiray, Cabdo Yuusuf Axmed, Cabdo Daaxeelo Cabdallah, Xasan Maxamed Roble iyo Ibraahim Axmed Xuseen. Le 2 fevrierna arrestation kale waxaa lagu xidhay Nuuxo Cali, Xasan Maxamed, Cali Cusmaan Cabdallah oo aabihii ma aragtay ku dhintay haadan dagaaladii 49-kii, Kaamil Cumar Xasan oo oday weyn oo 70 jira, Lagcasal Siyaaru 4 ma aragtay Cuqaala oo iyakuna iska daaweyn ayaa lagu xidhay, Baduul Goohar oo anigu aan garanayo maadaamaan ciidanka ka tirsanaa oo aan furay xerada Karabtisan ku taalla oo xaggaa xitaa dadka ku caawin jirnay sida biyaha ma aragtay u helaan, gaadhiyaasha siin jirnay si ay ugu soo dhaamiyaan ceelkay ka dhaansan jireen. Waxa uu jiray ilaa 2 kiilo bay ma aragtay dumarka u lugeeyaan. Waan xasuusanayaa si fiican baan u garanayaa Baduul Goohar oo Cablisa, Gama Cali oo isagana Gombarka ahaa Cuqaal, Xasan Maxamed oo isagana Cuqaalka Carkaltada, iyo Maxamed Xasan Cali Sabiixna bisha labaad 2022 arrestation aussi 2 bilood baa lagu haystay, Cumar Dharaar Axmed iyo Xaaji Mustafa iyo Maxamed Dubad Roble Dikhil 23 qof baa iyakana ma aragtay la xidxidhay bisha labaad 2022. Waana waxay u badan yihiin qowmiyadda afarta u badan yihiin, waa dad ma aragtay lagu tuhmayo un tuhun lagu soo xidhayo amba lagu soo xidhayo xisbiga hubaysan ayaad ma aragtay ragga ku jira ayaad qaraabo la tihiin ayaa lagu xidhaya. Marka Cagna sous préfecture de Yoboki oo Yoboki hoos timaada 4 qof baa xaggaa lagu xidhay, Uda Xagayo oo tukaanku lahaa tukaankiisana waa la burburiyey, Walcoogada Ibraahim Cudum ay Farax Sambiru raggaasina Yoboki baa lagu xidhay, marka dambena Jabuuti Gabood baa la geeyey. Waxa weeyaan bisha labaad iyada 2025-keegana Cagna 19 qof baa iyakana ma aragtay la xidxidhay, Mustafa Cabdu Maxamed, Muusa Holla Muusa, Cali Cadbara Holla, Xuseen Cali, Xamadu Maxamed iyo Cali Cutbaan. Marka liisku way dheer tahay, iminka see teedeyga liisaskan oo dhan bay isku wada geenaysaa wixii xaqdarro lagu xidhay, wixii ma aragtay xuquuqal insaankooga lagu tutuntay, waxaasi oo dhan qoraal buu nagu jiraa. Waana tabinaynaa xaqdarada dhacday sanadka ma aragtay 2020 iyo 2021 iyo wixii ka horeeyey oo dhan. Tiim ba ma aragtay ku shaqo leh oo la shaqeysa LDDH League des Droits de l'Homme oo abus des Droits de l'Homme-ka xuquuqa insaanka lagu tutumanayo ma aragtay ka shaqeyn doonta oo dossier marka xaggaa soo dhigi doonta. Repression-ga haddii aan ka hadalno actualité-ga, waxaa ka mid ahaa inuu le conseiller-ga president-ga xaggaa uu soo joogsado ninka Alexi Maxamed la yiraahdo oo la ogahay inuu ahaa mucaarad, oo markii dambena lasoo geliyey oo post la siiyey oo afka loo masaxay amba gacanta jeebada wax loogu shubay.
ninkii shalay xuquuqda insaanka u dagaalamayay inuu maanta yiraahdo Djibouti waa dimuqraadiyad. Halkan maanta waxaan ku yara tusinaa in yaroo exemple. On va donc lui exposer quelques exemples de répression à Djibouti, puisque Alexis Mohamed, conseiller du président, n'a pas froid aux yeux et sur France 24 et TV5 Monde a dit qu'il n'y avait aucune répression à Djibouti. On va lui montrer quelques vidéos de répression à Djibouti. Isha Mualena, Wuhuri, Wah Ali Kajira, Wahabakam Jiran Bouhuri. Donc ici, c'est le pilote Fouad Youssouf Ali, Wainika Arkaya, Wassanat Ki Hore. Vous voyez comment sa peau a été infectée. Il est donc enfermé dans des toilettes. Le pilote de l'armée de l'air est toujours emprisonné à Gabod. Il y a d'autres vidéos. Il y a la répression des infirmiers. Ils ont demandé leur salaire. Gabod Balogou. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Voilà, ils sont habillés dans leur blouse. Chakali, Béti, Ordan. Voilà à Djibouti. Oh, Hagi, la garde, Hélan. Les pilotes, qui tentent de se faire. حكم معنقة أو قصب كحكومة يا دوتر ريبريسيون بيان سور اون سو رابيل دي بريزوني بوليتيك رجي ان ما ركتي لوغو هي ان حبسي غابود لوغو دح ديلي ام باكو دح دينتي لا ريبريسيون دي بريزوني يا غاديتش لدي يا جرا وحاجرا Mahamoud Rayale, Mualinki, l'instituteur qui a aussi donc perdu la vie dans la prison de Gabod. Il y a aussi l'opposant Mohamed Jabha. Voilà, là vous voyez, Hagan Hadar Kassin, Nikan Hezbigan Ad Kamitihid et Fruitka Ayukamidaha. Nikanina, il faut savoir que le Premier ministre en direct à partir du Parlement avait dit qu'il n'allait pas s'en sortir vivant de la prison. Raisul Wasaaraha waddanka ayaa iri baahad ninkani xasbiga isagoo nool kama soo baxayo sidii buuna ku dhintay Mahamoud Rayale. On a d'autres photos aussi concernant la répression, la photo de Gadiche si on peut la voir ou bien de l'instituteur. Voilà xaggani waxa weyn ninkana Gadiche baa la yiraahdaa Ladiye waa nin dhalinyaro weyaan isagana wuxuu ku dhex dhintay jeelka ma aragtay booliiska ee Nagaadeed ka gabood maha ka nagaareed booliiskana waxa weeyaan qayb weyn buu agaasimaha Cabdillaahi Cabdi Faarax ee Cornelka ee ma aragtay u shaqeeya qayb weyn buu ka qaataa ninkan waxa weeyaan Maxamuud Cilmi Rayaale 2013ka isagoo xiran xisbiga gabood buu isagana lagu dhex dilay ku dhex dhintay marka repressiongu way fara badan tahay lama soo koobi karayo c'est juste un petit aperçu. On n'oublie pas, Marka, si on peut voir l'extrait de la vidéo de mensonge, Ben Tanouchegui et Alexis Mohamed, je pose la question. Ben, je réponds justement à votre question. Est-ce que 22 ans, ce n'est pas tout? Où il n'y a pas d'alternance politique, où l'opposition est réprimée, est-ce que 22 ans, ce n'est pas trop au pouvoir? Est-ce que... Vous revenez encore à la charge en parlant de répression, sans autant me donner la moindre preuve. Vous me dites qu'il y a des gens, des journalistes ont été... Ce sont des ONG qui sont reconnues par, les plus grandes démocraties. Si Djibouti est une démocratie, elle devrait aussi les reconnaître. Elle l'est. Alors donc vous reconnaissez, du coup le classement de Reporters sans frontières, les rapports d'Amnesty International et de toutes ces ONG qui dénoncent la répression à Djibouti. Non, ne soyez pas... Voilà, wadanada oo dhan ee jooga laakiinse dadka iska rogaya amba iska dheereynaya xisbi ma aragtay xukunka mucangaga waa reer Djibouti weeyaan. Donc Saciid Xuseen Roble wakiila soo macsuumay waa ka ahaa ma aragtay xildhibaanka ugu yar ee waagii mucaaradka 2013ka waa ninka rasaasta la dhacay isaga ee ministerkii hore ee Xaamud. Halkan baa lagu soo macsuumay, il a été invité sur TV5 Monde et France 24 uuna caddeeyey rasaastii buu soo qaaday uu ku tusayo laga soo saaray.
Marka Wahawian, voilà les répressions à Djibouti, elles sont très nombreuses, insupportables. Vous avez vu le pilote Ka Barkhad Abdulwahab Ali Oudoum Youssouf Mohamed Ali Gabassé Kama Harna Ragassi. تاريخ داي كشي تاريخ هون بي غالين رغاسي اي كي soutiennent le pouvoir. Vous êtes rentré donc dans un chapitre noir de l'histoire de Djibouti et dans le monde entier, puisque le monde entier maintenant est au courant de ce qui se passe à Djibouti. Voilà haya Djibouti hakada mahdi barre le diye. Soyez le bienvenu so de vous voilà le kay aad iyo aad baan kugu faraxsanahay maanta inaad xaggani ka hadashid adigoo ka mid ahaa xisbiga fruitka oo loo yaqaano Front de la Restauration de l'Unité Démocratique. Mahdi Barre, dadka isku présenté, dadka bal isku sheeg, isku yar macnee dadka soo dhawo. Mahdi Barre ladii Mahdi Barre Cadaawe, waa ku dhashay Djibouti, ku soo barbaaray Djibouti. J'ai fait ses études secondaires, primaires, lycée et universitaire à Djibouti. Je suis membre, actuellement membre du FRUIT, Front pour la Restauration de l'Unité Démocratique à Djibouti. Nous menons pas mal d'actions depuis le pays et également en Europe et partout dans le monde, comme en Amérique ainsi que aux États-Unis d'Amérique et au Canada. Ah, Barka Wahawayan, les actions que vous menez, des actions sur le terrain et en dehors du pays, ce sont des actions donc de médiatisation avec Wahawayan Banan Bahio. Afsomali Batska Gahadi Karesa, c'est Umada Rer Djibouti Ordan Ouda Fahantu, et à Francis Nawan Nwankwa Lidona, Ado Allah Kadego, Rer Djibouti Heta Wahawayan Komida Afarta Afsomali Gawai Fahman, Hadaf Kina Halkani. Waxaan doonaynaa inaan gaarsiino waa Djibouti House af afarina waan ku sameynaa emission yaal Cali Sultan baa yimaada, Cali Shixin baa yimaada, dad fara badan oo af afarigana waan ku sameynaa. Maanta waxaan ujeedadu inay reer Djibouti maahine Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ina aan barno xisbigan Furuud wuxuu ka dhigan yahay, maadaam laga dhigay dadku badidood amba mucaaradka kale waxay leeyihiin furuudka gaar wuxuu u yahay qowmiyad quraata oo afarta. Bal arrinka maxaad ka oranaysaa Mahdi Barre? Waad mahadsan tahay Camaaro. Horta yaraanteena Djibouti horta caawa halkaan ku faraxsanahay inay balatogi sanbarso ciyaal booliis noqdo ado ciyaal booliis ama ciyaal booliisa taana waxay tusaysaa imaashka ama wajiga reer Djibouti. Xaafadaha qaarku haddaa soo qaadano, Kangeela haddaa soo qaadano, xeer booliis haddaa soo qaadano, Sheekh Cusmaan haddaa soo qaadano, waxdaaba reer Djibouti oo dhan waa wada galaa. Intaa afka ee Djibouti laga hadla waa lagu hadlaa, waa taa midnimadu. Markaas taliskan yaa dadkii kala qaybinaya suugu sii joogo. Anigu weligay cidba iguma odhan. Maanta waxaan joogaa 14 jir, maalina laygama odhan, waalidadeed iguma odhan baar maadiyo cisag afartu waa cadow asaa ku yii cimri brotankeetii numyo ma warsiniyo madxin afar cadow aabatako kadaabatako numyo ma warsiniyo madxin maadiyo afar cadow maxay baahay asaa ku in afar sana takee bas ceebi tani Eropa in Ethiopia yii baahay yii dhicee wo fitnat in Ismaaciil Cumar ee wo maraalu taamitaana baaheni wo fitnat toogida yaana bas Fridi afaray waa halka ka cadaynayaa in Frid okay afar ha badnaato mee Ciise iyo cid walba iyo carab iyo waykooda jiraan reer Djibouti sidoo kale. Fruitku waxa weeyaan waa dad xaqa reer Djibouti raba. Waa halka u sheegaya reer Djibouti walaalada kulli waar baritoole haddii fruitku qabato intii sidii nidaamkii nin walba in loo soormaayay xaqa dalka ayaa loo soormayaa. Fruitku wax ay goonu doonaysa ma jirto. Markaas waa kugu soo ceshaa mar aad iyo aad
aadiyad baad ku mahadsan tahay een waxaad xagan ka cadeysay ummada een Soomaaliyeed ee ma aragtay meel kasta ku nool ayaan doonayaa message-kan inuu gaaro iyo reer Djibouti waxa weeyaan een xagan waa ka cadeynaya Mahdi oo anaga waan ku faraxsan yahay in ciyaal booliis xagan isku yimaadaan anigu xera booliis baan ku koray waxa 3-4 jir baan socdaa kuya fartan jir isku daa baan nahay ciyaal booliisna waxa weeyaan waa gacan quraata weynaad ogaatiin anigu waxa kamida ciyaal booliis ba kamida dadka gacan isoo gacan qabtay markaan ma aragtay isasiilay ma aragtay garab galay ba isla marka waa reer ciyaal booliis weeyaan anaku ciyaal booliis hadaan heen dee waxa weeyaan qoladee ba tahay qoladee ba tahay ma garanayno dad isku wada xiran baan nahay hadaan mid naga taabto waan isgarab joognaa qolo walbaan leenahay Djibouti waa taasi laakiinse sidaa aad sheegaysid fidnad weyn baa socota iminka bulaha bulshada iyo reer Djibouti baa la doonaya inaa laisku diro waan usoo noqon doonaa fruidka waxa weeyaan xaggan waxaad ka cadeysay inuu yahay xisbi ee qolo walba ku jirto inkasta ha u badnaado afarta laakiinse waa adiga u dhoofay bay ahayd dhulkaasi fruidka ay joogaan waa adiga lasoo joogay waa adiga buuraha la galay waa adiga maxaadna in yar nooga sheegi karaysaa dhoofkaagaa dhooftay iyo ujeedadaad u dhoofteed horta dhoofku wallaahi inkasta dee mas-uuliyiinta fruid ka mid ahay iyaguba dhoof doctoraan ka tageen c'était la première fois aniga halkan nin waliba qorba ka tegay markaas waxay ugu ajabuli waxa waxay ahayd tani intaa Djibouti joognay yaan malqa jiray yurub baa laga mudaharaadiyo halkan baa laga mudaharaadiyo shir baa halkaa lagu qabtiyo marka waqti waa inaa isbedisaa tiraada waxaan muxuu keenay resultat talaabadan aad qaaday maxay keentay ay galisay halkan baa imiday iyadoo ritmigi un la haysto markii baan idhi waa bal waxa laga bedelo ta kale taliskan yaakhiyaakhi haddii wax laga qaaday ama doorasho wax laga qaadayo ama in mudaharaad nabadays wax laga qaaday waa hore laga qaadaa halka dadkana daawanaya dadkana daawanaya maadaama adigu aad qaraar qaadatay inaad fruidka solution ay tahay la seule solution donc c'est la lutte armée pour vous ma garan fruidka c'est pourquoi fruidka aad ku soo biirtay exemple maad siin karaysaa waa anaka de répression ga waa anaka tusnay dadka xaggan exemple oo lagu doontay si demokraatiya ina lagaga qaado oo ee fashilantay inayna ma aragtay impossible tahay waxa macquul ahayn ina lagaga badiyo Ismaaciil Cumar Geele hadal baan xasuusanayaa ilaah u naxariisto aadan Roble Cawaale oo awlaadiisa aan asxaabnahay jihaad iyo isla soo kornay oo ma aragtay Djibouti way yar tahay dadku iswada garanayaan waxa uu yiri aadan Roble ilaah u naxariisto la Chine populaire shiin wax ka wadan weyn ma jiro hadday la tartanto Ismaaciil Cumar Geele kama badinayso vote-ka bal xaggaa maxaad ka macneynaysaa maxaad fruidka u dooratay iyo exemplo tusaaleyaal inaad lagaga heli karin Ismaaciil Cumar Geele doorashooyin horta waa maasantahay camaan waxaa taas ugu yar caddayn karayaa in tani markay calanka qaaday 77-kii ilaa 2019-kii waxaa jirtay barti inig wax laydhaa ama xisbi kilaata ka jira dalka waa siday ku dhalatay jubhada fulid markay jubhada fulid saa ku dhalatay ayay furfurnaasho siyaasadeed aa jirtay marka fruidku wuxuu keenay grâce à la lutte du fruit il y a eu un accord en 91 ou en 94 exactement en 94 je pense qui a amené ma rectine à la canon multipartisme ça c'est dans ma hamadio kadi liga accord par la kala ma heshis fruit ya taliski alki wa habay kasan waday taliski oo ka baxay balanti labadi kun iyo saddexdi ay fruit hadana dib wada hadal u galeen tii sidii tii horan bay noqotay marka halka waxaad ka arkaysaa
إنه تلس كان وح عدوم وح بدلا أما حير أما نظام أما عدالة إنه لا يعني وح والبعني قاعد يستدان دونا نوصل معي مركا أنا قلت جت كونفانكي كإني رجل حوق ما هي نسيكلا أو حلقة قاعدة يا أجرم أنا مركا ركبت السنة الجوجي أو الله ورحمة إسماعيل قد ما كنت أتوقع خلاف تعال يان دورتي إنن يبدأ فريد كبيرة مركي بانا المحطة صابرين كرنا وروينا تلاك لتقا دور دور عن باق سمية جرتون ريوار عسكري عما شعبه وكالي جبادة في الصورة مركي وادي بس كون اغضان ريوار افون تو انت تقفكي ملو بيانا هرت والاس عن تقا وماشي بلا سو عركا اناس والا ايرا اناس سو عركي واسدنا استاد سيدا ما قبا حي تلاك عن تقي مركا بروغرام كنو روحا انان غزان قمير تنصحان اما اوسيرباسيون افكالان براسي برمشي على اوسبرنا واسوارك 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 امي كانا ان شاء الله وحام كتلا جرنا انان ان ارين حوق لان الله هولا قلوس عن الله سيقولان ازام ما توحان ان اوبراني في الديوغان هولا تقرر ملقى دونا ان شاء الله غير جبوتي مركا فريد واقاس وارفريد وارير جبوتي وحوقي دونا يا Alors, on a une vidéo, si on peut avoir Marek tes vidéos, Fruit en mouvement. Fruit que Marek tes vidéos, mais sort de rien. Vidéo Gassi, Boulaha Boulcheda. Si on peut avoir la vidéo du Fruit en mouvement, Boulaha Boulcheda est sort de gain. Les. Ouahaï, il est radio, il y a le badan, yo. Boulaha Boulcheda. Dat kahon Fruit, il est radan, dat jira maha. marka maxaad noogu sheegi karaysaa videoga waxaad u soo sameysay ee horta halkaan marka salaamay walaalkay kula saaxiibka asaxdo oo nin qaali ah aad iyo aad u qaali ah horta waxaad jirtaa amaro sabax qofka markaad aragtid maanta wax badan baa laga sheegi karaa adigoo waaba laga sheegaa ee marka lagu arko ama qofkii contact la yeelatid yaa baran sa wuxuu ka dhigay aad sheegi karaa xaqiiqda إن واحد في عن كاشك سين واحد كاشك سين أساعدو حتى ما كسران ولا قارب يقول وانك أسمع رسول الله ما شاء الله وهو عنك ولا لك يا هباين يا نرد سايكر سا أمر كل بس حضر هبيك ساعة ساعة مش بعد مركز والله هو من آدي آد في عن إلا ما ترى كونتاكت ولا نواو كذا waxa soo tan amar wax weyn waa tan iska waxa in soo turaayo barri maro iyo qabben dad aan ku tilmaami kara ama wanaif ama iyo wesh anta andre kama wesh kana awna kareyno ya warar kana tan ku qoonay waa yahay marka in waxa weeyaan maxaad ku tilmaami kareysa dadkaasi isku sheegaya inay ka soo horjeedaan Ismaaciil Umar Geele iyo maaragtay xulufadiisa maxaad ku sheegi karaysaa ragga mucaarad isku sheegaya oo iska garanaya ina vote iyo demokrasi lagaga badin kareen Ismaaciil Umar Geele oo isantii xasuuqay oo maaragtay Saciid Xuseen Roblenin Jibuusiyaaya oo beesha ciise ka dhashay ministerki Xamud aan xasuuqi bulduqo xasuuqi arhiba xasuuqi cafe de paris ina nin uruurin ina balna uruunin ina qoomiyadna uruunin maxaad ka yani ka oronaysa ragga si radio yaasha furtay ee halka soo fariisanaya
iskadigaya ragnacaya ma aragtay mucangaga kaligii taliyaha ismaaciil cumar geele ee haddana caayaya dadka mucaaradka doonaya inay wax sameeyaan sida xisbiga furuudka sida setedeega uu furuudka ka mid yahay ananaku ka mid ahaan nahay rag iska fadhiya oo kaafeegoogun cabbaya oo afka un ka hadlaya oo ma aragtay ummaddana isku diraya qowmiyadaha isku diraya bal raggaasi maxaad ka leedahay? Horta waa inaa ogaata camaaro xataa waagii hore cimrigeed ba iska soo jiraysay shaahirle ama nabiib uu iska soo jirayay marka wax nagu cusub maahin maantana xaqiiqdii maanta jabuuti waxay joogtaa badbaadadan waa sharafteen iyo karaamadeen iyo jiritaankeeni waa maanta halisku jira marka waxaan leeyahay inta qurbahan joogtaa war walaaladayo war haddaa wax qabanaysii wax la kaalee war waxaan baa hayaa brogramkan baa hayaa dadkii ka iibsado soo hordhiga kii wax yari la yimaada ama afartii qofe wax yar la timaada intaad yegkaadku mashquulaysiine waxaan bay sameyn halkan bay ka hadleen isan bay sameyn alaad adugu wax la kaalay dalkii ma ka naxaysta adugu wax la kaalay wayn ahayn kaalay wax nagula darso waa la waayta de afbaaga iska isatee naadarkayo iyo qurbahan iyo qaxootinimada iska aaminsano waxaa kaloo jirta taas horta taliskan laba qoomiyadood inuu aad iyo aad inuu kala fogeyn rabaa waa qoomiyadda canfarta iyo ciisaha labada waxaan u sheegayaa wallahi walaaladayo taliskan wuxuu yidhaa labadaa reerada hadday isku yimaadiin waa jabtay dee milkaaskii halkan waxaa isku aragnooday marka odaga canfar buu ahaa dowladdu iskaga shaqeysa shaqaaladu iska ahaa markii rutuu sheegay cishaasa wuxuu yidhi degtaa soo fiirinayo war yurub maxaa la leeyahay ama qurbihii maxaa la leeyahay ciisihii isbuu fadhiyaa canfartiina isbuu fadhidaa ciisiinoo sii kala fadhiyaa canfartiinoo sii kala fadhidaa marka maqan waa jabkayaga buu maxay waan ku faraxnay maalinta laakiin maqalo afar ciisi af canfara meel wada fadhida iminkma jist kaafeega wada cabaya maalinta waa jabkayaga buu waa sababta darteed wuxuu taliskan dabka uga hurinayo galbeedka war halkan maanta waxaan farta ku fiiqaya runtana sheega runtana lagama gabado waxaan leeyahay war galbeed ciisaha degan maanta hadduu ku jiro ma maasan taliska tama sameeyaan dabka ka socdo maxaa intaa saddexdaa sanadu ka socdo muxuu ka socon waayey soomaaliya degaamadandegaan ciisuhu markaas waxaan ku sheegaya walaalada waxaan ku leeya war walaaladayo dibad baad joogtaa qor baad joogtaa adigu wax walba kaama walwal kuma haysto masaakiin inaad dab u huris baa laga qurux badan war haddaad ilaahay hadalka fiican khayr buu yuu ugu bedelaa ummadda ajar ba aad mala ka helaysaa war masaakiinta farta ku fiiqoona war walaaladayo walaalaadkiina shiiya wada fadhaysta weligood baa la wada fadhiisanayay ceel yar baa la isku dirirayay ama ar yar baa la kala qaadanaya habeennimada waa la fadhiisanayay waa la heshiinayay maanta maxaa keenay taa saddexda sanoo soo walaalkayo marka waxaan ku leeyahay intaad halkaas soo gelaysid ee ku dibbiridhacsanaysa masaakiinta kuwa waxba ogeyn baa ku dhegaysanaya findanta galaya oo dagaalka u hurinaysa dab uu munaafaq shideen muumin baa ku dhintay taraa soomaalida munaafaq girawse kii muumin raba muumin cidaabas marka waxaa leeyay war wadi haddaa rag tihiin war qori tigidhadiina goosta qoryihiina qaato waad u dabqanaysaa ciise canfar waa u dabqanaysaa soco tigirtaana gooso teeraankii u dhaadhac ninka rag waa ninka isjara joogsadaasa waa sida aliska joojiyo talo intaa waana siinayaa ilaahaynu nagu qabsan doonaa anaguna nin walba baritool markay isbeddelku yimaado nin walba afkiisa wixii aan laga hayo waa loo kaydinayaa cadaalad madax bannaan markay timaada nin walba cadaaladaaba la mari doonaa gaara ugu socoshaama aad iyo aad baad u mahadsan tahay farrintaada way caddahay dagaalkaa galbeed aniguna waan aaminsan yahay waxna waan ka ogahay
taliskan inuu ka dambeeyo maadaama talisku haduu doonayay cafar iyo ciise ee galbeed ku nool ee waddanka Ethiopia wuu heshiisiin lahaa mar horuu heshiiskooga geli lahaa siduu Soomaali weyn u sameeyey waagii carta Soomaaliya waa ka carta uu yeedhay oo halkaasi ma aragtay bilooyin ku dhan la fadhiyey oo ummadda la isku heshiisiinayay marka siduu Mahdi sheegayo dan uguma jirto taliskan siduu afkiisa ugu dhawaaqay inay cafar iyo ciise walaaloobaan raggaasina waxa weeyaan fursad walba aan shaashada aan hor joogno waxaan leenahay waa laba qowmiyadood oo walaalaa weeyaan oo dhaqankooga isku dhow yihiin oo diin midata wadaaga waxa weeyaan gudkay u dhaadhici doonaan waana islaan weeyaan dadku waa inay ka shaqeeyaan sideen u nabadeyn lahayn dadka laakiin nasiib darro buulaha bulshada waxaa la arkayaa rag maanta heer gaaray inay yiraahdaan Jabuuti ciise umbaale qowmiyadaha kale waa inaa ma aragtay laga saaro waddanka ciisuhu waa inuu dagaal ku midoobo waa rag unay ka qabsatay afkooga dagaal halkan bay qurbahana kaafi ay gacanta ku hayaan si aa sheegtay haddii rag yihiin ay u damqanayaan dee ha dhaadhacaananba cafar ha ahaadaananba ciise ahaadaan oo Ethiopia dagaalka ka dhacaya ha tagaan mayna ahayn dad islaam bay yihiin oo dad ma aragtay bani aadan bay yihiin oo waxay doonayaan nabadda ma aragtay qowmiyadaha iyo inay u gargaaraan inay u damqanayaan waa inay yiraahdaan war walaal baa tihiin war diinta islaamka ayaad labadiinaba sheeganaysiin markaad isdishiin dee xaggeed ku dambeynaysiin marka inaa la dhex galo ummaddii laakiinse waxa weeyaan waxaa aad iyo aad u farabatay messagekan waxaa ka mid ah xaggani waxaan ka cambaareynayaa radioga la yiraahdo Cokaar TV oo iskugu yimideen rag jaahiliina oo laakiinse waxa weeyaan lacago jeebadaha ma aragta loo buuxiyey oo hadafkooga una uu yahay inaa qowmiyadda ciisaha inay ka dhex saaraan ummadda reer Jabuuti inay ku diraan qowmiyadaha kale marka dhalinyarta reer Jabuuti ee ciisaha ee dhageysanaya raadiyoga waxaan ka leeyahay raggaasi waa rag doonaya inay ciise ma aragtay cilla inay u dhigaan inay qowmiyadaha kale isku diraan halkana waan ka cambaareynayaa ragga sidaa sameynaya iyakana qowmiyada afarta laakiinse anigu maanta qof reer Jabuutiya oo Jabuusiya aan garanayo oo nina anaku dumarka uma jawaabno oo ragga oo halkaas soo joogsaday oo TV furtay oo oranaya waa inaa afartu Jabuuti ay joogaan qowmiyadaha kale oo dhan waa inaa laga saaro Jabuuti waxa iska leh afar oo quraata qof oo xaggaa soo joogsanaya ma hayna anaku haddii kale waan cambaareyn lahayn Mahdi waa adan su'aasha ku weydiinaya amaro waxa weeyaan horta way badan yihiin aad u badan waxa rutan maanta anu numa warsan faraa ciise tago afarta ciise cadwi ciise afar cadwi afaray example ma soo qaadato salaam soo qaadanay maxamed axmed jabha xasbi rabi iyi yaabe abduqaadir kaamil yaabe baarlamo adda mati iye anu tamasuga in ma wacaayin raba ki ii boogisa la iyo bas nin ciise hadla ma jirto waa nin canfara waxaa hadlay marka cadowga canfartu waa canfar weeyaan dagaalka halka ka socda example mii soo qaadanaa oo ceeni tanimi in Ethiopia ciise ki canfar numba yaabi baarlamo adda tani makina in dibitayatani makina wasiirat in ministratani cafaray ma yaabana ciise kaado tako ciise waxaan leenahay waa buldoqa iyo laayay rag ma maasana laayay waa masaakiin in iska samaysanaa qoryaysano samaysanayay mawlid waa daqma ma maasana laayay waa Yuusuf Cali yaa soo qaatay yuu yaa dulme kow waxaa dulme nin ma maasana
saad afkaaga ku dhawaaqday runta waxa weeyaan waa dawo weeyaan rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxaa la oran jiray asaadiqul amiin runta ayuu sheegayey nin wuxuu ahaana wax lagu aamini karayay aloqsed futula sawirkan waxay ku tusaysaa waa askari weeyaan oo damarjooga agteeda buurta cantar lagu soo qaaday set futula waxay ku tusaysaa bal xaaladdu askariga uu ku jiro baariyeertii buu sare u qaadayaa halkana waxaa maraya waxaa xukuma commandant lieutenant colonel imika lieutenant colonel weeyaan commandant cilmi xirsi ayaa xukuma oo jufadaad sheegaysay mamaasanka ka dhashay marka dadkani waxay meeshaasi ragga taliska ee jufanimo isku raacay annagoona maaragtay jilibka mamaasanka oo dhan wada cambaareynin maadaama ay jiraan dad maaragtay oo iska dhibaataysan ay ku jiraan laakiinse xaqiiqaddu waxay tahay inay difaaci iyo amnigii dhaqaalihii inay gacanta ku wada haystaan inod set futula altomont maxay ku tusaysaa sawirkani halkan waa cali sabiix weeyaan marka askartu xeradooda waa ninka arkaya waa ligo waa dhagax weyn oo liga xabad baazuka haddii lagu dhufto firirkaa dilayaba askariga marka 43 sano oo aada arkaysiin xaaladda askariga uu ku jiro meel xaggan on va rester sur cette photo là on va un peu commenter cette photo là sawirkan waad arkaysiin waa damar joog buu yimid daahad presidanga presidanga waxaad aada iska garanaysiin inuu ka dhashay jufada maaragtay mamaasanka waxaa xaggaad arkaysiin taliyaha ugu sarreeya ciidanka oo zakariya sheekh ibraahim waxaad arkaysiin waa wacays oo gardikoodka xukuma waxaad arkaysiin ninka ciidamada cirka xukuma ee wahiib ee soo egaya qoslaya ninka salaamaya waa ninkaan ii sheegayo weeyaan cilmi xirsi oo aniga markaan cali cune aan joogay sabotage badan igu sameeyey oo wuxuu ka shaqaystaa contrabondka zoonka annaguna bir markaan ahayn batayonga xukumayey zoonkaasi waan xidhab ahayd wax alliyo soo dhaafi karin ma jirin markaa dhibaatooyin fara badan buu geystay ninkaasi oo halkanaan iminka maaragtay maanta aan kasoo koobi karin laakiin sawirka maxay ku tusaysaa waa maaragtay amniga iyo difaaca wuxuu isgarab dhigay ismaaciil cumar geelle ilmaadeeradiisa marka xabad buu daacad labuu daacad ku yahay waxa weyaan waa qabyaalada weeyaan iyo beenta alors photo numéro 4 baa jirta armée si on peut avoir
Voilà. On va rester sur cette photo pour la commenter. Sawir kan waxay ni tusinaysaa oo aan mar hore macneeyay waa sida ma aragtay Djibouti difaaceega iyo amnigeega uu kala qaybsan yahay haddii loo eego qowmiyad ahaan iyo qolonimo. Difaaca iyo amniga waxaa ka mid a ma aragtay taliska iyo ciidanka sirdoonka, waxaa ka mid a oo jufada ma aragtay baresidaanka ay gacanta ku hayaan imaamaasanka, iyakaana xakumaa gaardikoodka oo xeebta weeyaan, iyakaa xakumaa ciidanka jamhuuriga, iyakaa xakumaa protection civilka, ku-xigeenka jandaaranka iyo booliiska waa iyaka, ciidankana taliska generaalka ee 9 jirka ee ma aragtay ee qabiilistiga isaguna waxa weeyaan waa Zakariya Sheekh Ibraahim, isagaad ciidanka xakuma. Ciidankii oo dhan taliskana amba ha noqoto xafiisyada, amba ha noqoto guutooyinka, amba ha noqoto dibadaha wixii safaaradaha u jooga, waa ininka arkaya resource humainkii, relation internationalkii, materiel de l'armée de terre, livision logistiquei, waxaasi oo dhan aad arkaysiin. Marka lagu soo koobo taliska oo quraata 30 qof ma aragtay oo taliska ugu sarreeya ayaa jufada quraatay mamaasanka, 5 waa 4 weeyaan. Halkaasi imaajkan bal maxaad nooga sheegi karaysaa? Dadku badi waxay kugu tilmaamaan Mahdi Bare Ladiye inaad mamaasanka aad nicibtid, aniguna sidaasaa laygu tilmaamay. Nebigaba calayhi salaatu wasalaam dee waa la caayay, dee waa aniga in yar kala sharaxay, bal 2 kelmadood maxaad ka oran karaysaa Mahdi? La parole est à toi, isha mucallim. Horta waxaa la yidhi Camaro runta kuma disha way kaanaxisaa. Maanta haddaa Camaro labadeena waxa doonaynana anaga runta isku sheegna maahane, waxaas nooma hagaaga. War waas 4-4 sanood ba nafaasa waxaa caali kansano. Xasan Guled baas u hayay usoo dhibay nafaadarkuwa, waayo waa mamaasan. Markaas marka aanu leeyahay system mamaasaneed iyo reer mamaasaneed ifoo differencier, war waxaa ka hadlaa waa system mamaasaneed. Systemka mamaasaneed maanta mar kastana waa ku ceshaa cidda wax magacaabaysa iyo cidda wax eryaysa waa mamaasan. Marka la ii soo helo cidda wax eryaysa magacaabaysa ama Cafaraha ama Ciise Kalaha ama Carabku ku jiro in majority ahaan, marka anaa qalad bay raacay ee taliskaas mamaasaneed dalka waxaa baabiinaya waa taliska mamaasaneed. Arkan fariin waxaa uga dirayaa kuwa ciisaha ah ee kule Cafarinta raaci laa Ismaaciil baa lay qaatay, war munaafiq baa tahay. Ciisena sharaftiisa iyo karaamadiisu masoo noqonaysa toonkee u taliska mamaasan meesha jooga, ama munaafiqnimada uba ama dadka soo raaca iyagaana baabiinaya Camaro ninki taa kulena dee halkaa soo fariisto debaabaan furaynaa ninkii doonaya ama ninkii taa ka doodaya. Laakiin dalka Djibouti waxaa baabiinaya waa talis mamaasaneed ay u shaqeynayaan majority. Marka laga hadla ciisiya Canfar wala waa sidaa weyaan, warku waa cad yahay turaya dankote Canfar ba complice iska dhigaysa de lotre kote ciisa complice iska dhigay no, waa talis mamaasaneed oo u shaqeynayaan Canfar iyo ciise. Maanta dowladda hadda Canfar nin Canfar iyo ku jirin dee marka waxa la odhan lahaa in victim bay yeenahay odhan lahayn oo la odhanaya. Laakiin maanta waa loo dhan yahay in baarlamanka waa loo dhan yahay, xukuumaddiina waa loo dhan yahay. Hay anaa ka shaqaysiino Camaro marka lagu leeyahay in anakina noo duqanaya ciise Canfar lagu duqanaya ama mucaaradka ama masaakiinta ay iyaguna israacayaan. Labada example soo qaadanaya president de parlementka Maxamed Cali Xumad iyo Cabdikariim Aadan Shar meel kasta turneyga sameeyaan. Dayax mid kalena ku yaran darayaa in markii aan buuraha tagnay gudaasha soo dhigay Xasan Gacallo iyo Nagiib Cabdalla ayaa tegay Obo oo yidhi nin ciisaha muxuu nagu imanaya dhukan, jawaabtoodaa samaystaan dhukan tagaan. Markaas midnimadaa baa la diidayay iyaga intaa baa dhibaysa. Waa yahay waxaan kugu darayaa halkaasi
een saad aad u sheegtay anaku dad aan runta ka gabaneen baanahay dhalinyartii reer Jibuuti baanahay een su'aasha kale aan ku weydiinayo galbeedka markaasi taliskan mamasaneed oo uu ka hadlay waxa ka hadashay gabadh ruqiya la yiraahdo oo aqoonyahanada oo qoraal dheer ka soo qortay Le Monde journal Le Monde baan u maleeyaa waxa ka soo qoray kabtan faransiisa waan mar soo dhigay bulaha bulshada waana ku celin karayaa oo akademiga carta ee ofisiyega saraakiisha reer Jibuuti lagu toobabaro oo waad ogtihiin xerooyinka reer Jibuuti xerooyinka maaragtay ciidamada qalabka sida ee Jibuuti attaché baa jira amba cooperant baa jira wax la yiraahdo oo xerooyinka jooga sida holhol oo kale ee dugsiga lagu toobaro askarta saraakiishana meesha lagu toobaro waxa weeyaan waa carta akademiga carta il a fait un rapport c'est un capitaine français wuxuu qoray ciidanka waxaa haysta jufa qurata gacanta ku haysata qoraalkaana bulaha bulshada ayuu yaalaa internetku yaalaa gabadha ruqiyana way ka hadashay dad badan oo ma aragtay oo mucaaradka oo ka hadlay arrinkaasi inay noqoto sujet tabu maaha marka waxaad leedahay Mahdi Barre Ladiye ragga taliska isku raacay difaaca iyo amniga iyo dhaqaalaha iyo ma aragtay deegaasimiyaasha oo dhan waa la isku ogyahay inay mamaasanka yihiin rag badan baa ka xishooda oo jufada iraada anagu mamaasan baan oranayna maadaama yihiin dee rag mamaasan oo tabaaleysan oo masaakiina way jiraan dadkaasina dee waxay noqon doonaan dadkan wax u qaban doono ontoonka jibuusiyaan dadkaasi halgankana la galaan ka leenahay oo ma aragtay nala garabgala laakiinse ciyaal yar manihi oo doqmo manihin shaxda la dhigaya meesha waan iska fahminaa si fiican siduu Mahdi Barre Ladiye oo afkiisa ku sheegay galbeedka adigoo oo ka dhashay Sacad Muusaha oo Ciisaha curadka u ah Mahdi Barre markaa waxaa doonaysa inaad dadka u sharaxdid u micinaysid dagaalka galbeedka waa raggaasi taliska mamaasaneed ayaa iskaga jeedinaya labada qoomiyadood siday iyagu ma aragtay u dagaalamaan ee isku maqnaadaan eena u soo jeesan taliska mamaasaneed ee imika bulaha bulshada rag badan kareystay oo doonaya ciisannimada inay soo celiyaan hadda waa iyakii oo buldhuqo xasuuqay waa iyakii oo Fuad Yuusuf Cali oo 7 caruur dhalay oo kaniif ku riday ilaa maanta haya oo bilaa naxariisa waa shalay oo la lahaa Yasiin Awleed oo jib kliina oo nin ajnabiya dilay oo diginta ka dhigay oo gabood la geeyay maalin quraata oo maanta lasoo sii daayay bal arrinkaasi maxaad ka oranaysaa arrinka galbeedka inaad dadka u macnaysid shaxdan loo dhigayo iyo ciisaha beenta loo sheegayo maxaa noogu macnayn karaysaa galbeedka mamaasanka may degan yihiin halkaasi halkaasi dagaalka may ka qayb galaan mise kuma jiraan mamaasanta amaro sababtan dagaalka looga wado galbeedka baan ku sheegayaa waxaa la diidaya Jibuuti in ciisi afartan ay isku soo mudubaan isku soo dhawaadaan taa waxaa tusaysaa Fuad Yuusuf Cali markii uu ogaaday inuu Barkad Cali cudur la joogo toddobaadkii ku xiga waa la bilaabay markay ogaadeen inaad tagay halka ayaan soo laabay toddobaadkii kale ku xiga waa la bilaabay imikana troisième mandat maxaa ka dhisan cinquième mandat marka isku diyaarinaya ololaha doorashooyin rabadaan ka wati wala ilaa rabadaan ilaa maata usoo markaste oo khashafada iyaga lagu jeediyo ayay iskaga jeedinaya halkaas marka waxaan ku leeyahay walaalayaal yaana ka dambeeya yaana ku jira war runta hadda isku sheego war canfar iyo ciisaana ku jira ilaa yaban baa laga heshiminaya hubka la gayaa kili kacfarta ciisihiina wala shaqaysana war ciiso ciisaana hortaa u sheegaa maa waxaan leeyahy walaalayaal war taliska mamaasaniintu meesha joog wallaahi billaahi meel ma gaadhaysa ciise sharaftiisa karaamadiisna saa ubaa baasanaanaysa maalinta raggaa meesha aad ka qaadiina sharaftiina karaamadiisa karaamadiisa kuisan farasa canfartako war canfaray siin cadowii canfarabt yabuutitani canfara siin cadowi
ciisi siin cadowhinna aanu sii warsa marka walaalayaal waxa weeyaan war caqligeenu ha shaqeeyo dibu hasu ku noqonno dagaalna wiil kuma dhasha wiil baa ku dhintaale intaasa kusoo kawayaa cala waay yahay waad ku mahadsan tahay mahdi bare ladiyey oo xangan maaragtay aad iyo aad baan kuu salaamayaa marka maxay noqonaysaa messagekaaga ugu dambeeya aad dhalinyarada reer jibuuti aad u dirisid messageka ugu dambeeya ton dernier message pour les jiboutiens war inigaani badbaadinaynaa annagaan isu badbaadinna xaqiimaa wa noqonay waa dulma tihiin min naar ilaa shiiba dulma tihin axadina dhaafta labaatankeed waxay la keenay kontaa jordan oo booliisa oo shumaayo otay yaa la keenay tajuro yimi taayi bay ka bilaabmayaan halkaa kale waxa kasoo bilaabaya dikhilna waxa kasoo bilaabaya ina xaawaan maanaa qorbay programku war waxaan ilaahay walaalayaa war waynagu shaqaysanaa waa dugmatii wallaahi waa dugmatii si fiicanna waan xaaladina war walaalayaa war haddaan la soo raacay halkay fi joogaa baahaddaan la soo raacay maalintaad aragti fiigoos soo dhaqaal walaalaa halkaa ka baxa ma rabna inaan nidilo ma rabna anagu naasdi walaalaa nahay reer jibuuti wa wa xaqiin waxaan doonay taa halkaa baan kaga baxay askar dhalinyartaa la hadlayo dhalinyarta waxaan leeyahay dhalinyara maanta waa waqtigeen waalidadeeni awoogaasheen aabayaasheenna kusoo shaqaystaan taniska waa kuwa jooga miday dilaan miday aamusiyaan miday sumayaan miday idhahay baasaboorka isku dirtaa ma wax kale si loo soo kharijo wixii diid laha way kharij maanta anagana joogta iyagu ciyaalka iyo kulaasasana marka annagu war aayaheenna dambe ciyaalka dambe jiifka soo kacay waa inaa usuaadinaa waan salaamaya dhammaan meel kastaa joogta waad ku mahadsantahay ta insha allah taliskanna waxaan ii sheegaa inay bilo u tirsan bilo haduu ilaahay dhaho wararkee waa salaam waad mahadsantahay mahdi bare ladiye reer jibuuti waani wada salaamaynaa ctd-na haddaan nahay waxaad aragteen ctd-ga france 24 tv 5 pioneer press abc waxa weeyaan waa rag aqoonyaal iyo dumar iyo xisbiyaal waa dad ay ka go-an tahay oo cimri kasta ay ku jiraan oo da' kasta ay ku jiraan oo qowmiyad kasta ay ku jiraan ctd-ga yaakhyaaq maaha afar qof oo meeshaa soo fadhiiso maaha oo caytam oo dumarka googoradooda ka sheekee oo dadka isku dir raggaasi waxaan ka leeyahay idinkuna meel baad noogu qoran tihiin cayda waxa weeyaan waa cadkii doqonka weeyaan lejen jibuusiyaan waxaan ka leeyahay jibuuti waxay ku qurux badan tahay waa dad isdhexgalay weeyaan waa dad isjecel weeyaan taliskan hadduu alla ka dhigona taliskan waxa weyaan waa laiska irin doonaa hawisheeda waa lagu jiraa jabuuti isbeddel baa iman doonaa maadaamuu taliskani uu ka fadilay shisheeye shisheeye maanta ayaa milyaardeera waa ininkaa arkaya oo waxaa la keenayaa dejuweer baa laga keenaya dibadda oo lacagta saa lagu qubayo annaku qowmiyad kaste baanu doonaynaa inay maa aragtay wixiigii ay hesho jibuusiyaannimada maa aragtay ee dad ay doonayaan inay baabiiyaan mana baabiin karayaan waxa weeyaan way ku fashilmayaan waxaan ka leeyahay dhalinyarta inaan la isku kiindirin cafar ciise gadabursi ciisaaq carab daarood suudaan oromo wixii jibuuti ku dhashay waalidadiisa ku dhashay amba isaga ku dhashay amba xaqu ku leeyahay maadaamuu dhulkan uu ilaahay abuurtay qowmiyad oo timiday oo dhulkan samaysatay oo abuurtay
ma jirto jibuuti waa waxa weeyaan waa dad isku yimiday oo wada dhistay marka dadkaasi ha iska hadlaan baan leenahay dadka galbeedkana dagaalka ka dhexeeya ilaahay baan u weydiisanaynaa habeenka jimce noo soo galaya inuu dagaalka uu ka dulqaado inuu ilaahay uu xaqa garadsiiyo dadka mas-uuliyiinta amba aqoonyahanka waxaan ka leenahay war dadkiina wax haddaad u qabanaysiin nabadda ku dadaala nabadda ku dadaala dagaalkana waxa weeyaan waxa ka dambeeya waad iska garanaysiin askarteydiina aada iyo aada baan u salaamayaa insha allahu tacaala barnaamijyadiina waa nii soo bandhigi doonaa seteedeega wixii maaragtay annaku aan nii soo wadno waqtigeygii waa isdiyaarintii waxaa lagu jiro hadduu alla ka dhigo mahdi bare merci beaucoup waad ku mahadsan tahay wabilaahi towfiiq baan leeyahay reer jibuuti wasalaamu calaykum wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu merci ciyaal booliis ha noolaadaan baan leenahay ciyaal booliis dad badan baa garanaya gacan quraatay yihiin merci monsieur malik de tempo afrique tv wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu